hay'adda khayriga ah ee Ewado oo kamid ah hay'adaha khayriga ah ee howlgala gudaha Soomaaliland gaar ahaan gobolka Tugdheer ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay tan iyo intii ay ku dhufatay abaarta baasani gudaha gobolada bariga Soomaaliland gaar ahaan gobolka Tugdheer waxay waday xaalado kala duwan oo ah gargaar ibnaadantinimo kaas oo lagu la tacaalayo xaaladaha kala duwan ee ku sugan dadka ay abaartu saameysay isla markaana waxa gargaaradani kala duwan biyo iyo baad iyo sidoo kale raashin bal lagu gaarsiinayay dadka kala duwan ee ku nool deegaanada hoos imaada magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer iyo sidoo kale dadyuga kala duwan ee ku soo barakacay gudaha magaalada Burco. Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ay meelan sidaasi uga sii fogaan ay ku soo barakaceen dad kala duwan kuwaas oo ka soo dhamaadeen guud ahaan boqolihi kala duwan ay haysteen isla markaana ay naftu keentay gudaha magaalada Burco. Hay'adani khayriga ah ee Wada ayaa waxay 48 qoys oo kala duwan oo dadkaasi danyarta ay ku soo qaxay magaalada Burco ay gudoonsiisay deeqo kala duwan oo raashinay sidoo kale biyo. Gudoomiyaha hay'adda khayriga ah ee Wada Sheekh Aadan Xasan ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyay deeqdan ay gudoonsiiyeen dadkani danyarta. Ilaahay baa mahadnaq subhaanahu wa ta'ala maanta waxaan joognaa halkan waa airportki Burco waxaan ku qaybinaynay raashin dadkii soo barakacay ee magaranaysa xoolihii ee reer miyiga ah ee xoolihii ay ka dhamaadeen oo degan halkan ee airportka dabadiisa ayaanu maanta sidii markii ilaa waagu bariyay ilaa waqtigan xaadirka ayaanu halkan joognaa. Ilaahay mahadi wuxuu ilaahay magaranaysaayay uu ogolaaday inaan u qaybino 48 reer inaanu raashin gaarsiino ayaa ilaahay mahadi markaa ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Raashinkaasi wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan waa bariis iyo magaranaysaayay iyo daqiiq iyo timir iyo saliid ayuu ka kooban yahay. Waxaan ugu talagalay inuu bil ay ku filaado faamiligiiba uu ku filaado waxa weeyaan arrintan aan intan aan u qaybinay maaha wax magaranaysaa dhammaystiran oo dadka oo dhan magaranaysaa wada gaadhay. Baahidu weli halkii ayay ka taagan tahay. Dadku aad iyo aad iyo aad baa dumarka iyo diibta iyo caruurta ay baahidu uga muuqataa. Waxa weeyaan xoolihii markay ka dhammaadeen ee magaranaysaa ay wax kalena ay waayeen waxa weeyaan aad baa dhibaatadu ay u badan tahay. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa ilaahayga arrintan magaranaysaa ee noo ogolaaday inaanu fulino iyo dadkii magaranaysaa wax ka geystay ayaa iyaguna magaranaysaa ku mahadsan ee meel walba dunida daafaha dunida joogaba ka soo qayb galay magaranaysaa ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. walaalayaal waxa weeyaan waxa la doonayaa inaynu arrinta horu inaynu u wadno oo baahidu way taagan tahay waanay fara badan tahay halkaa in laga sii wado. waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan doonaynaa in magaranaysaa laga qayb galo gurmadkan si degdega. xoolina markay naga baxeen ilaahay hay'ada ruwaada dadka wixii waday ee noo soo qalqaliyay wixii nasiiyay ilaahay ha bayaan u mahad celinayna ilaahayna waxaan u baryaynaa ilaahay inuu wax roon ugu soo bedelo dadka wixii noo soo caawiyay ee na soo caawiyay ee waxna soo taray khayr iyo xasanaad intiina ka shaqaysay intiina noo keentay intiina imanka nasiisay intaba allaha barakeeyay. isku soo waday xoriyad deeqdani raashinka ah hay'adda khayriga ah ee Wada ay gudoonsiisay dadkani danyarta ay ka soo qaxay deegaanada kala duwan ee deegaanka u lahaayeen kuna sugan magaalada Burco ayaa waxay iska kaashaday telefishinka TV1 oo laga leeyahay waddanka Ingiriiska iyo sidoo kale hay'addan khayriga ah ee Wada. waa Khalid Bakayle, Fugaana Ragga Xorta, Star TV, Burco.